أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد وراركي قدن بيه مدافع لغو قراعي مقالة براوي أما حارون تاي كسو عطي دورة شادا إسلام مركاسين لغو قلياعي ففاهينا ديرا دا ايا وحا لغا هلايا ويرلو أديك سدين مدافع أو مانتا لغو قادي قدها مقالة حيبات كي براوي أو آي كسو عطي دورة شادا كراس كميداهي كلها شعب كبارلمان كسوماليا wararka ayaa sheegaya in hoobiyasha qarkood ay ku hoobteen qayb ka mid ah magaalada gaar ahaan xaafada Dayax oo ay ku taalo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya taas oo ay ka socotay doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaasina gabi ahaanba lagu kala firxaday goobtii doorashada ay ka socotay ugu yaraan hal qof oo ahayd haweenay ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku dhimatay weerarkani halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale sida ay xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah dadka deegaanka ayaa waxa sidoo kale soo wajahday cabsi xoogan oo la xiriirta weerarkani maadaama madaficda ay ku dhaceen xaafado ay deganaayeen dad shacab ah sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa amaanka ee loo geeyay Baraawe inay sugaan amniga doorashada ayaa howlgallo sameeyay kadib madaficda lagu garaacay magaaladaasi balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha ka bixiyeen weerarkaasi xaaladda ayaa haatan degan waxaana dib loo furayaa ama dib loo bilaabayaa doorashada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku dhawaad 10 xilliban ayaa ilaa iyo hadda lagu doortay magaaladaani oo ay maanta ka bilaabatay doorashada ka mid ah xubnaha golaha shacabka Koonfur Galbeed si kastaba amaanka doorashada ayaa marar badan laga digay in la carqaladeeyo iyada oo khubarada amniga ay hore u sheegeen in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karto mashquulka lagu yahay doorashada maadaama saraakiisha ciidamadu ay ku milmeen siyaasadda dalka dhinaca kale maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble iyo danjiraha Saudi u fadhiya Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda boqortooyada Saudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Saalix kulanka Roble iyo safiirka Saudiga ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidii abaaraha wax looga qaban lahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dawladda boqortooyada Saudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed waxa ayna ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale ra'iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda abaaraha ka jirta Soomaaliya iyo sidii dawladda Saudiga uga qayb qaadan lahayd gurmad lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska Roble kulanka uu Roble la yeeshay danjiraha Saudiga u fadhiya Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble uu kulamo looga hadlayo gurmadka abaaraha uu la yeeshay qaar ka mid ah ganacsatada culimada oo diinka safiirada wadamada caalamka u fadhiya Soomaaliya dhinaca kale xilliban dalha oo shaaca ka qaaday in laga reebay tartanka doorashada Baraawe xilliban dalxa ayaa in muddo ahay nacamleeyo u ahaa dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isbuucyadii lasoo dhaafay waxa uu ka qaybgalayay shirarka lagu taageerayay Farmaajo isagoona ugu dambeyntii laga reebay inuu u tartamo kursigiisii Professor Maxamed Cumar Dalxa oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkani u muuqda in laga reebay tartanka doorashada kadib markii la shaaciyay xubno kale oo ku tartami doona kursiga Eber 8-tan guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa 13 kursi ee maalmaha soo socda lagu dooranayo Baraawe waxaana kuraastaasi ka mid ahay Eber 8-tan oo dalxa ku fadhiya 15-kii sano lasoo dhaafay X xilliban Maxamed Cumar Dalxa oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in habraaci loo baahnaa aan loo marin tartanka kursiga oo odayaashii saxda ahaa ee beeshiisa aan talada laga qayb gelin isagoo shaaciyay in dad kale oo aan beesha ahayn hawshaasi wataan Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriil ayaa la shaaciyay inay u tartami doonaan kursiga xilliban dalxa xilliban dalxa ayaa xusay in ergada kursigaasi soo dooranaysa ay yihiin kuwa uu soo gudbiyey musharax sida uu sheegay kursiga loo xiray si kastaba ha ahaatee dalxa ayaa ka mid ah xubnihii sida weyn u taageersanaa dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo saaxiibad dhow ay yihiin Cabdicasiis Laftagareen oo iska leh go'aanka kuraasta deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed hase yeeshee waxaa muuqata in dalxa ku qasaaray saaxiibtinimadii Farmaajo oo la iska tuuray sidaasna lagu dhaafiyey kursigii uu muddada dheer ku fadhiyey fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo dhegta dhiiga u diray dhowaane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyay goobjoog ayaa sheegay in mar kale uu isku soo sharaxayo xilka madaxtinimada ugu sarreysa dalka isla markaasina uu sheegay
إن ماشي شلي أو تجاي أو إمن كاسي ولا يو حسن شيخ محمود دكت ديجا ودار فرماجة أيا يري وبين لو شلي وحاو يري خوفكي سو شيغا شباب بقول كن أيا سينا يا guri gudu muwandis aya qofka hadii uu baqo shababna uu soo sheego dibadda ayaa u diraya Soomaaliyo idil dhagaha ma laa ayuu yiri waad maqasheen shalay wuxuu campaign ku galay maanta ayuu taagan yahay maya ayuu yiri been iyo maran habaabin ayuu shantii sano la soo dhaafay ku wadi dalka ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dawladdi ka dambeysay ay hoggaaminayay dhohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka gaabisay waxyaabo badan oo u baahan in hore loo sii waday marka arkay meeshii aan ka tagay iyo sida ay tahay waa qabaa in mar kale aan dadka Soomaaliyeed aan weydiisto in aan qabto waxa ii muuqda shalay waxba qabtay meel ayaan dawladnimada soo gaarsiiyay meeshii in laga sii wado oo meel kale la gaarsiiyo ayaa rabnaa waxaana aaminsanahay in meeshii aan la gaarsiinin dalka ayuu yiri qori iyo xoog ma wato dadka Soomaaliyeed ayay u taalaa aniga oo madaxweyne ah ayaa laguma dooran leegu yiri ayaa xilkii si nadiif ay ku wareejiyay marka aniga oo madaxweyne ahayn haddii la yiraahdo laguma dooran inta ayaan ka baxayaa intaan dhaho waa mahadsantihiin ayuu yiri dhinacaas ayaana ka baxayaa haddii lay dooran waayo mar kale madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dawladdii ka dambeysay ku dhaliilay inaysan dawladnimada ka sii anba qaadin halkii uu uga tagay ayna ku mashquuleen dana gaar ahay iyo xifaaltan siyaasadeed waxa u sheegaynaa in doorashada madaxtinimada ee la filayo inay qabsoonto ay halbeeg u noqon doonto middii hore ee uu qabtay taasi oo laga guulaystay uuna ku soo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu dambeyntii waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka dalbaday inay ku kadsoomin maran habaabinta ay xulufada Farmaajo ka wadaan baraha bulshada middaasi oo ay ku bixiso dhaqaale aad u xoogan si kastaba ha ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka diyaar u ah inuu ka guulaysto dhowaane Farmaajo dhinaca kale kuraasta baladweyne baraawiye garbahaaray oo gacanta u sii galaysa dhowaane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 16 kursi ee garbahaaray 25 kursi ee baladweyne iyo 26 kursi ee baraawe macna weyn ayay ka dhaxgoynaysaa halka ay aadi doonto natiijada doorashada Soomaaliya madaxweynihii hore dhowaane Farmaajo ayaa ku soo durkaya inuu qaato inta badan kuraasta deegaan doorashada labaad taasi oo ahayd aragti iyo qorshe uu ku dagaalamayay muddo fog waxaa jirtay 5 deegaan doorasho oo ka baxsan caasimadda maamul goboleedyada xaaladahaasi siyaasadeed ee magaalooyinkaasi duruufaha ammaanka iyo cidda awoodda ku leh ayaa ku tusinaysa xisaabka duwan midda doorashada ee u sawiran dhinacyada qaar baladweyne waa magaalo siyaasad ahaan abuursan laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin 25 kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaasi magaalada baraawo waxaa la hadal hayaa inuu ka jiro heshiis xoogan oo Farmaajo iyo lafta gareen ah ciidan daabacsan Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan Amisom magaalada baraawo waxaa tagay taliyihii ciidanka dhulka jeneraal Biixi oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodiisa dib u doorashada Farmaajo waxaana la filayaa in ciidan dheeri ah halkaasi la geeyo kuwaasi oo aan u baahnayn in diyaarad lagu qaado kuraasta taala baraawe xubnihii horay ugu fadhiyey inta badan waxay ahaayeen kuwa Farmaajo daabacsan laakiin waxaa jira liis cusub oo dad badan ka taqallusaya sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiim ahi garbahaaray 16 kursi ayaa taalo muddooyin badan ayay u xiran tahay Farmaajo wuxuuna ka bixiyey gacanta Jubbaland hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxaa dhawaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqada iyo sida la rabo inay doorashadu dhacdo halkaas waxaa ka jira caqabad ka duwan baraawe iyo baladweyne waana inuu guddiga doorashada haysto Axmed Madoobe kuwaasi oo laga rabo shaacinta liiska qabashada doorashada iyo xaqiijinta guuleystayaasha waa adag tahay in kuraastaani laga soo celiyo magaalada garbahaaray sidoo kalena waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaasi sii yaalaan sida hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu qanci karo in 16 kursi Farmaajo ugu samraan ma fududa arrintaasi dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.